maayarka cusub ee magaalada Baladweyne ayaa maanta xilka kula wareegay xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Nadir Tabax Maalin ayaa sheegtay in ay horey wax badan u soo qabsatay, haddana ay diyaar u tahay in ay halkaasi ka sii wadi doonto. Dhankiisa, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in ay wada fiican ay dhex mari doonto, xilkana uu yahay mid meerta ah, qorshana ay la imaan doonto sida uu yiri gudoomiyaha. Dadkan halkan isugu yimid oo kasoo qayb galay xaflada, waxaan maanta joogaa Baladweyne, joogi jiray, ka shaqayn jiray anigoo si aanan xil u magacaawneyn aan uga shaqayn jiray dalkeygii dadkayga. Maantana waxaan diyaar u ahay intii inaan sii labalaabo. Waxaan leeyahay walaashay Nadir, duqa magaalada hambalyaan ku leeyahay, ku soo dhawow xafiiskaaga daanagoo aanaan xil hayn nabaa wada shaqayn jirnay, annagoo midkeen xil haya nabaa wada shaqayn jirnay. Haddu aan labadeen xil isla hayna, waxaan filayaa inaan wada shaqayn doono haddii Alla yidhi. Qofin qof lagu bedelaa macno ma leh, laakiin qorshaha in la bedelaa macno leh. Qorshe in qorshe lagu bedelo, waxaa la kala doortaa waa qorshaha ama nidaamkaa la kala doortaa. Dhawaan ayay ahayd kadib markii xilka qaadis lagu sameeyey gudoomiyihii hore ee degmada, loona magacaabay Nadir Tabax Maalin Abuukar. Cali Maxamed Abuukar Yare, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Jowhar.